kulanti waxaan daawadayaal ku soo dhawaada warbixin kooban oo ka hadlaysa guriga martida ee magaalada Kismaayo. Waa goob aad jawigeedu u degan yahay. Waxa ay saarantaa xeebta magaalada Kismaayo oo jibada hoose ka tirsan. Lama uga dhaqaalaha rasmiga ah ee ku baxay guriga martida. Bilic ahaan waa goob aad u qurux badan jawigeeduna degan yahay. Maamulka Jubbaland waxa uu gurigan qorshihiisa ugu talagalay in lagu soo dhaweeyo madaxda mas'uuliyiinta iyo sidoo kale dadka magaca leh ee taga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose sida uu qorshaha u yahay. Waxaa sida aad arkaysaan laga dhisay xeebta dhinaceeda. Gurigan waxaa lagu xardhay calamo kala duwan oo ah Jubbaland iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuu leeyahay goobo yar oo loogu talagalay bilic ahaan dadka indhahooda in ay soo jiidato. Gudihiisana waa goob aad u qurux badan oo waxaa loo qorsheeyay in shirarka iyo kulamada kala duwan ee madaxda inay ka dhacaan. Madaxda maamulka Jubbaland ee agaasinka guud iyo mas'uuliyadda gurigan haya ayaa sharaxaad ka bixinaya guriga martida ee Kismaayo. Magacaygu waa Cabdirashiid Aadan Cabdi, waxaan ahay agaasimaha guryaha martida ee madaxtooyada Jubbaland. Guryaha martida ee madaxtooyada Jubbaland waa qayb ka tirsan madaxtooyada oo loogu talagalay in la dejiyo wufuudda heer caalami iyo kuwa Soomaaliyeedba. Guryaha martida runtii wax badan bay ka caawiyeen dowlad goboleedka Jubbaland. Runtii waxay u sahleen ummad badan oo aan imaan lahayn inay ku soo hirtaan. Waa goob istaraatiiji ah oo ku habboon in lagu nasto. Arrimo badan oo horumar ah oo Jubbaland ka dhacay buu ka qayb qaatay gurigan, oo wax ka fududeeyey madax badan oo caalami ah iyo kuwo Soomaaliyeedbana waa yimaadeen. Waxaa ugu dambeeyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalmo ka hor halkan deganaa, runtii si qurux badanna ugu soo dhaweynay, aadna ula dhacay. Waxaan ugu baaqayaa sidoo kale dhammaan maamul goboleedyada kale inay dhistaan xarumo noocaan ah oo loogu talagalay dadka inay usoo jiito magaalooyinkan, usoo jiidato dad soo booqda. Waana wax mira dhala runtii oo ku dayasho mudan. Waxaana iskale aragtidaas wanaagsan madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaam oo fikraddan iyo goobtaanba isagu iska lahaa. Gurigu waxa uu ka kooban yahay qayb gaar ah oo loogu talagalay hadba wafdigan ama dhiligeydka qofka ugu sarreeya ugu mas-uulsan oo qayb gooni u go-an oo serviskeeda iyo qolasheeda iyo wax walbu dhammaystiran yihiin si aadana u qalabaysan iyo qaybo kale oo loogu talagalay inay degaan dadka wafuudda ka mid ah. Qol walbana waxa u dhammaystiran wixii loogu talagalay hoteelada caalamiga ah oo kale uu diyaarsan yahay. Bilicda goobtan waxay u muuqataa mid aad looga shaqeeyey, waana goob qurxoon oo ku taala magaalada Kismaayo, jawi neeca u qabow ah, xeebtana dhinac ka saaran. Ku xirnow barteenna YouTube-ka oo hel muuqaallo kale oo ku xiiso gelin doona magaalooyinka dalkeenna iyo bilicda goobaha cusub ee dalkeenna. Subscribe pre barteenna YouTube-ka ee midnimo. You